دمرك دوندا قرحون كوين ما حد لي ما حكفسي لا قد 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 لي ميانا ندو شايدين كوقادين ميانا فوشي درايد راغاو اناندرتا عمرين راغاو اناندرتا عمرين راغاو اناندرتا عمرين ما حا ما حد أولادي كهلاي تركي علي مدانا هين ما حد أولادي كهلاي ما حنود يعدين ميانا دو مركين هين وي ما حنود يعدين ميانا هاي هين وحباك دعي والله فوسيه ما انت وانقيراضي in runtii waxyaabo aad u baahnaa in la baahiyo in adduunka la tuso in dhinac walba miidiyuhu arkaan ayaad maanta aad halkan inoogu soo gudbisay runtii aad iyo aad baan kaaga mahadcelinayaa foosiyay sida aad markaasi u wacyigeliso sida aad markaasi aad u tiiriso aad uga hadasho waxyaabo badan oo markaasi in waddankeena ka dhacaya ay ragu geysanayaan dumarkeena in markaa foosiyay runtii in ma kula tahay mase isku dayday in marka dumarku iyagu ay samaystaan in inta ay isku yimaadaan iyagu ay markaasi ay ka wada hadlaan community ka samaystaan macnihii ka dhiidhiyaan codkooda ka dhiibtaan dee adigoo horkacaya adigu foosiye ahaan walaalay inta way hadlayaan dumarku waa ku aweer iyagoo xidhan bay qaylinayaan oo meel kastaba ka hadlayaan laakiin waxa kaliya oo dhiman inay samaystaan dalad guud oo ay ku midaysan yihiin in baarlamaanada la tago oo laga doodo oo la sharciyo laga soo saaro in maxay ahayd si weyn dumarka culimadiiba doorkii culimada maanta haddaynan siyaasadda si too taagto intaasoo masaajidba maanta muxaadaro laga gelinayaa la odhanayaa dumarkii way waasheen dumarkii reer galbeed baa dabada ka wada laakiin kama hadlayaan gabadha la kufsanayo inta la dilay haddana la kufsanayo lagama hadlay hooyada uur kale ee iyadoo uur leh haddana la kufsanayo la dilayo dee waxay calaamad tusaal waanu weydiinaynaa culimadii doorkii culimadaanaan hayn baanu nidhi doorkii dowladuhu ka hadla nooc kasta hada soomaaliya haato somalilan haato puntland haato jubbaland haato garissa haato jabuuti haato meel kasta oo ay soomaalidu ku noosha waan ka hadlaynaa waxaan leenahay dumarka islaaliya habla waxaan leenahay islaaliya cidna ha aaminina inan waliba ha feejignaato hooyo waliba dhexda marada ha ku xidhato ka ku qada xitaa ha aaminin inantaada ha aaminin haddaad oday kale guursato waa inaad markaad baxaysana guriga kala baxdaa markaadaad lugta ku haysata waxyaaba badan baan ognahay halka ka sheegayna aminaa runtii in aad bay wanaagsan tahay in dumarku dhiidhiyaan in dumarku dhexda xidhaan in dumarku la siiyo lagula dhaqmo xuquuqdii markaasi iyagu ay lahaayeen ee waajibka ku ahayd ragga soomaaliyeed in ay markaasi siiyaan dumarkooda waayo dumarku markaa dhinac walba eegto in defosiye raggooda way garab taagayin runta marka la sheego ilaa iyo maalintay inantu ay kacdo ilaa iyo dee maalinta waqtigeedii gaadha dee ay ka dhimanayso way garab taagan tahay hiil iyo hooba way la garab taagan tahay marka waxaan leenaa dee xaqii dumarka ayaa ragow laydinka doonaya runtiina adigu hormuud baa tahay foosiyay magacna ciyaar kuma baxo magacan foosiye hormuud runtii waad u qalantaa waanay haboon tahay dumar fara badan oo adigoo kale ahi in ay dumarkeena kasoo dhex baxaan oo markaasi ay ka dhiidhiyaan waxyaabaha aan waajibaadka aan ahayn ee lagula dhaqmayo ee foosha xun leh ee aan markaasi aan u qalmin dumarkeena marka adigu runtii in badanna siyaasaddaad ku dhex jirtay foosiya oo dee magacaba waxaad kula baxday intii aad siyaasadda ku jirtay marka dhinaca iyo siyaasadda ma kula tahay dumarkeena imika inay sidaad horabada igu sheegtay way kusoo fara badanayaan ma kula tahay marka inay xaqoodii
in la siinayo oo la marsiinayo marka ay damcaan in naftooda wuxu qabsadaan oo ay markaas adduunka wax la qaybsan demse sideedun baa la leeyahay ma tan maskaxdi reer galbeedkay wada taayo in wayna guriga fadhidaayo ana banaanka lagu arag wallahi walaalo imika marka aad eegto dumarkii sidii hore ma aha labadii kun waxa jirtay in lay diidi jiray inaan macfalka ka hadlo loona jirna naad baa tan noqo laakiin maanta way hadli karaan codkooda ay dhiiban karaan habla badan baa maxay tahay golaha deegaanka ku soo baxay inaan baa baarlamaanka fadhida mid baa gurtiga fadhiyay oo maxay tahay iska casishay maxa way qaar baa maayiro ka soo noqday Soomaaliland wax weeye imikana way u taageen inoo doorashada way sharaxayna habla badan baa sharaxan dee waqti badan baan soo gelinay oo wax weeye tababaraan u bixinay campaign baan sameeyay tuulooyinkan u baxnaa waxa weeye doorashadeedii inaan baa la socday aanan cid waxa weeye aan dumarnimo ku taageerayo 74 tuulaan la mara anoo inantaas ku taageeraya inay codka ku soo baxdo nasiib wanaag shantii hablo ee 7 hablood bay ahaayeen kamay soo bixin shantii gobolada dhexe waxa ka soo baxday inaan ceer gaaba iyo inaan awdala marka alxamdulillaah laakiin waa is soo taraysa laakiin waa la hor joogaa wali laakiin loo joojin maayo edu joojinaysaa bixi belo joojin maayo dadaalka halkaas aan ka sii wadeynaa anakuna dhinacana aanu diyaar idinkanahay waxyaabihii aad u baahataan inta waxaan kugu wareeray dhinac walba haday noqoto gacanteena haday noqoto afkeena hadii ay noqoto waxaan leenahay dumarka waa in aad horumar weyn aad samaysaan ood xaqiina soo dhacsataan runtiina waxyaabahan in ka dhacaya wadankeenii waxaan jecelahay markaasi in dee maanta programkan oo kale iyo qaar badan oo kale oo markaasi aan la wadaagi doono in markaasi ay waxyaabo badan ay bedeli doonaan aad iyo aad dumarku waanu soo qaylinay dumarku waa qaaliyo waa qaniimo weyn taariikhda loo qiraayo qalbiga ku hay miyaan halgankii qadhaadha haween ku jirin miyaan u dhiigoodu qubaanan qabriba u gelin markii la qaxayay markii uqadoodi dhacay oo waa kuwii qaayla dhaan qurumaha ku tegay haween waxay soo qabteen banqiyaas lahayn ha yeeshee uma qabtaan qaran inay yihiin taalada qaybaan ku leeyahayaan ku qadin wixii la qabanayo waa inaan ka qayb galaa qorsho wixii aan leenahayna waa inaloo qira yow joojinayaa mina maydu joojin mayso waa in loo qiraa markaasi qiimahooda sharaftooda waxqabadkooda iyo sida ay markaasi deragan runtii foosiya nimankan dee meel walba gaadhay madax hadday yihiin niman adduunyada meel sare ka gaadhay haddii ay yihiin kuwa ganacsatada ee markaasi iyagu dee lacagta leh ee maanta shaqaysanaya ee dee adduunka dhinacyada kastaba bangiyadooda buuxsameen dee yaa ka dambeeya si hooyo un kama dambeysa ama gabadhi un kama dambeysa foosiya ninkii qurux badan baa inan baa ka dambaysa oo berber taagan ninkii guulaystayba gabadh baa guushiisa qayb ka ah kii imika qurbe ka tegay ee lacag soo qaatay ee yidhi waan labisanahayo waan qurux badanahayo waan dhalaalayaa dee gabadh baa soo hagaajisay foosiya kii markaasi ka lahay ha kii markaasi ka lahay ee yidhi waa wadankii joogay ee yidhi waan shaqo tegayaayo waan ka lahayaayo ama business baan haystaa ama dowladda intee ku jira dee ta sii hagaajisay shaarkiisa sii hagaajisay quraacda sii dhargisay dee taasi waa gabadh waa run gabadh guusha ragga gabadh baa ka dambaysa berberkiisa taagan ee lamana kala maarmayo oo waa far iyo faraati baynu nahay laakiin waxaa loo baahan yahay inay gartaan inay guusha dumarkuna tahay guushooda guushooduna ay tahay guusheenna oo isgarabsi iyo ismiskaansi lagu gaadhi karo waqtigan maanta xilligan adag iyo waqtigan waxa weeye waxa lagu gudbi karaa waxa weeye in xaaska iyo reerku ishaystaan odayga habarta caruurtii waa nalaga wada tahriibiyey waxa weeye hooyooyinkii single mother bay noqdeen suuqii markay gabteen caruurtii baa loo dabamaray howluhu waa iska badan yihiin marka waxaa loo baahan yahay inaynu reer isoo celino odayada ay daastaan dumarkooda oo caruurtooda ilaashadaan mid qurba jooga iyo mid qolqol joogaba waa ragow ilaahayna wuu idinkala xisaabtamayaa dumarkiina haysta dumarowna dee bal dulqaata weynu dulqaadan jiray ee walbe
هاي فوسيه دل قادشادو مركا اي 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 مارتي اي ليميت كيدي دافتو رنتي وحيابها كو كلفي ويان امكا ان دمر بدن السنجل مادر نقضو دي اي كلي قد عروتو دسو كورسادان وحا كو كلفي يوم بروبلم كي يمر نباتوين كي قريها كدح تاقنا اي مركاسي اي ادمودو ها مسوليد رنق سارنا دينا رنتي آد او يراتي او امركاسي عروتي بقاني ايجي نينو اي قبر يوساو ايجي يانو haddii shaqo tagtina waxa weeyaan iyada eegayaan hadii ay guriga fadhido iyada eegayaan hadii ay baxdo istiraado asxaabtaadii u tago soo yara neefso oo soo yara sheekeyso iyadii buu eegaya waxa aad moodaaba in noloshoodii dhamina ibn noqotay bay inay xin bilaabaan oo ay dumarku la xin tamaan laakiin waxaan leenahay bal dib isugu noqda runtii barigaraama aad u qurux badan oo aad u fara badan ayaynu halka ka wadi doonaa in labadeenu aynu u soo gudbin doonaa wacyigelin runtii aad u fara badan ba ayaad wadaa intana kaliya kuma koobna laakiin barigaraam keenan maanta maxaad ku waanin lahayd oo ku soo qatimi lahayd in qisada maanta aynu ka hadlaynay ee odayaasha qurbaha maxaad u bixisay foosiye dhinacaaga ma fiisa lacag baad u bixisay maxay ahayd in magaci aad u bixisay odaygu dee waa fiisa nool baa la yidhiyo ragiyo dumarba haa waxay leeyihin fiisa nool baa yimi ma garata marka dee fiisa noola muu noqda fayras nool buu noqda wallaahi fayras buu noqon corona fayras waa ka daran yihin maanta waxa weeye odayadii iyo fayras noqone ayar naga joogo dumarkiina haysta iyo caruurihiin ablaha naga garoobaynina ablaha naga dhibaataynina awalbana caruurtii dhulka joogtay la yaabayna kuwa kala bilaabana noogu darina intaasaan idinka codsanaya aad iyo aad baad u mahadsan tahay sida waqtigaaga qaaliga aad noo siisay maanta aad baan kaaga mahadceliyay laakiin dee labadeenu waan isku soo noqonaynaa foosiyay aad iyo aad barnaamijyadaas oo dhan hadday taariibtii tahay baan idin hayaa hadday wacyigelintii tahay corona fayraskii oo isaguna aan doonayo inaad dadka aynu soomaalidii dhaga adagtay meel ay joogtaba oo haldoorkeeni ku dhimanayo oo aan leeyahay iyadana maxay ahayto coronahaas gaabay badan baan ka tiriyay waxaan ka tiriyay soo ruwaayadaan ka dhigay corona fayraska marka iyagana waxaan leeyahay xanuunkaana la iska jiro dadku ha la qaato sharciyada waddanka sida ay tahay ha loo raaco soomaalida dad badan oo muhiima baynu ku weynay marka waa la dhintay oo la dhammaaday corona fayris dhayaalamahe dhabtii u qaata farimoho guriya fadhiista adabtii u qaata farimoho dhabtii u qaata farimoho faraha dhaqada dhabtii u qaata farimoho dhabtii u qaata farimoho kala fogaada dhabtii u qaata farimoho dhabtii u qaata farimoho maaska qaata asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu amina walaalintaasa waxaad moodaaba taqaanaa allah ya ciiseg allah ya ciiseg afkaaga caana lagu qabay foosiyay waxaad moodaaba maaha waddankii oo keliya waxaad moodaa raggii qurbaha joogay inaanay xitaa fariintii la yidhi qaata ee maalin walba tv-da looga sii daynayay ee wacyigelinta loo sii daynayay waxa aad moodaa in ay ka dhaga adaygeen halkanba oo aanay qaadanaynin runtii haldoorro aad u fara badan baa inagaga dhammaaday oo ku dhintay oo aan la soo koobi karaynin aad qaar baa xitaa intay joogsan waaye odayadii dumarkii usoo qaadeen oo dumarkii ku dhinteen marka waxa weeye haa fayraskii kale marka fariintaydu waa taas aamina aad baad u mahadsantahay adigiiyo maxaynta universal t v iyo daawadayaashiinaba waan diyaar baan u ahay barnaamijyadeedu waa bad ruwaayad hadday tahay wax kasta diyaar baan idin laahay ummadda soomaaliyeed iyo adigaba meel kastaa joogtaan wahagaag halkaasu maan kasii wadaynaa halkaas baan kaaga sii wadaynaa waxaad naga sugtaanba waa borigaraamo runtii aad u fara badan kala duwan wacyigelin ah dhinac walba taabanaya oo aanu idiin soo wadno ha naga daalina iminkaas intaasaan kusoo gabagabanina borigaraamkeenii maanta aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa foosiya hurmuud foosiya hurmuudkeeni waa tahay aad baad umahadsantahay qalbiye aad baad umahadsantahay aad baad umahadsantahay
وطاي برنامج كني هل دوشو مانتا انت سي ايام كوسو غبغبيننا لكن وحنو ايدين سو ودنا برنامج رنتي تحنا او اد حيسه بدن او اد كهيلي دونتان لكن هدي ادونيسو ان اد لسعتو برنامجنا بليز كومنت لايك اند سبسكرايب بليز دونت فورجيت تو سبسكرايب ثانك يو